قف عناي كلون كحلوة أما عباي عانها حلوي حاجد يسو توستا سومالي سوداني سوسبيتال أو لو أقوصدي إسبيتال كأغوفي عن سوماليا واحد كهليسا باريتان دوين قلين دميستران إيا دقاتيرتي ديبادلو آذي جري ودونا دوين تادا أو صح سياي مرول بكوغوس عدا عدو حبين تتكلمان ريديو كلمية فضلا سبسكرايب سار جنال فن وركلماني وحي مريسا نعبك إياغا نرقني إس إلاليا مبرني قباس وغين وليبا كتبتي أيها دولك أنفهني داديس آمنا نوقني إسكو أورسنبا نوقني إسكو أبا نوقني وردنا واحد كتكتي الله يو أركيغا أركيسا إن أكي كيلالي الله يو أركيغا أمانكيسا نمو إيرو كيلالي إبو الله يو أديقنا نتاقر إلهو وروحا كلو ليري أرمي قدقانا دا دفسدين دي إلا دانا موشي وير قرى هدي آن دهو كرو قدير ايو ديك إيو علكي واحد لهاي دقن حلال استا وآن كدافي نوا اللي اسكدر اياي ديما شدا هدي دينا رقوا دبرا ديقاي أود ديادان عرقناي إسلاليان باراناي ورنما يهو إداف كوكوما دافا اللي يري نعب كدو داي اسكدر انتو ووحا قرأت قول كدو حشان ورنما يهو دادك تقالك والغو كالفاي وحان لاي dambi ay galeen oo ma jirin cul ugu duulaaye dulmi iyo waxa loola tagay daabad iyo noqo gobladaasadeeyana waa inay ka diiraan damdamtiya aswaalkii hore afood la isdaray daralay naftooda u hureen diriciyadeeniye sidii Cali Abu Talib bay ula dagaaleen dugsigooda nimankii isiri damiye nuurkiisa dibirtiya sinsaariyada ilkaha gobolka soo duulay siday ugu dilaacsheen miyaan suxuladii diirmin awdaayada naragney isilaali yambaranay warana waxaan maqli jiray sargaal dhiran oo dhig u shubay dhimashan u taagan daldalalka beenta ka jacelin oo dhufays joogo dhasha soo kore inay helaan nabad u dhaaraanta cadaw iska dhici lahay hadan dhiri gelinayno shamsay waa ognahay gabdhii balad weyne dhiri gelin lama aysan harin war waxa kale la yiri awrku waa markuu awrka kale aar isaga yeelo waa aburta daadsho dhirtiyo oo da kala sayro ogow waa orda oofta kii laga uleeyay askartan maxay uubatada waadkan weyd warramiya wali ka laaray qodobka haysta boobo maanga baha is aruursada arladin aradin awladin odiyalkin keelal sida burdibtooda magayoo gabagan maadaa tiriyey masabuun kalaad ka soo xigeet wargabaga maday baan ku keenay waxa kala la yiri mar dhow baa la doogiya hadaan la iga dacaroonin shacabka waa la hadaayinka weydin darajeeyna isku duub masaa waxa tiin u liya diirkeeda midnima idin danahayaan la idin kala daadin dulduleelaha hoose jiray daaqadaha awta digtoonada cadawgiinu waa dayma dheer yahay warankoola waa la doogayaan la dacroon miyeelada warabaan goorna waxa uu yiri argagixiso kan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaha armiga iyo ololka mooyaane inta kale amaan kama helan ubatada jaan allahayo dulkayaga abuurkiisa inin qaate ka ilaali allahayo dulkayaga amaankiisa nimu eedo ka ilaali warwar ma haysaane kacdoonku hadda gobollada uu ka socdo kuma ekaan doono waxaanna u malaynayaa meel kastoo qof soomaaliyeed joogo inuu ka bilaabo doono sababtoo ah tuulada milxo oo hoos tagta degmada barana gobolka sanaag waxaa la yidhi hadda koor shabaab iyo dadka deegaanka ku diriray talagala maqribkiina rag maqaayad fadhiyey nin oromo aha inta uu yimid uu ku dhex qarxay hadda warkayga haddaad fahamteen waa oromo ninku ragga uu isku qarxiyana waa soomaali oromona tiradeeda waa maqasheeno marba hadday qarax bilowdo sahal ku dhammaan mayso marka cid kasta oo soomaaliyo hadda inay ka hortagto nimankaas waajib ay ku tahay war hadii ba oromo intii Itoobiya laga keenay la yiri soomaaliya janna ku helaysiina ku qarxa haddaanan hadda laga hortagin aminan aminayna laga shalay doonaa war waxaan la yaabanahay oromka sanaa ku qarxay imise kaniisadooda baadari ka khudbadeynayo laga buuxu soo dhaaf war kaniisada laftirkeeda in la isku qarxiyay ayaa u baneeyay war dagaalan raadinayna sawirkoodu ma ahayn war abuan la yaabay hadda koor kuwa yurub iyo maraykan ka yimid oo xamar isku qarxiyay wuxuu yiri jihaad ruuxa naga doonaya yurub ka soo duulay dan uu leeyahay maasaa gaal u dila waayey waromadaa la qaldaay muslimka loo socdaahe maalin kasta warbaahinta waxaan ka maqlaa masaajid ciraaq yaalaa lagu dhex qarxay soomaalidana waxaad aragteen in masaajidadaba lagu sugo ama guriga iyo masaajidka dhexdooda loo fariisto
marka kaniisa looma socday muslimka wanteeda war hadda ka horni baa wuxuu yiri dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degane yaa loo dan leeyahay daahaya ku hoos jira duulanka yaa wada war waxa ku sii daray soomaalidu dir umala kufri diida islaame goor ma gaal lagu daray qoyskeed dab caabuda duuma haydin layde war dadkii aasha laga duugay xoolihiina laga qaatay ilmihiina qaarna la dilay qaarna laga afduubtay guriyihiina laga gubay waxay yiraahdeen waxba yaanan saan doonayay nabad ku daanshoone waxba yaanan deegaan baxdiya darar ku noolaane waxba yaan durbaan iyo aroos loo dabaal degine waxba yaan baraagaha dudumay daafaha marine waxba yaanay duugtiya tacsidu duhurna moogaane dib kalaba dawuleeyo aad mi daashaday mar hadaanan duuduub u liqin ama radeel qaafa oo sida dad qaarkii cabsidu dawgi naga leexin ma dayaco ilaahay naftan samir daraanayne marun buu dilaaca xaqii lagu dadaalay marun bay wixii hoos u dagay soo talacayaane xagaayana mar bay diga rogtaan reerihii dega islaam soo ambaana haye ebo wallahayo adiguna na taageer ilaahu ardiri yoyonka waa badiseene runkii harlugoola ii fiido u ahay halaal lagu soo dhalmado biriga waa la xurey furarta buule bardo baladweyne agtiisa maxay u go'doonsan tahay weli waraniga waxaa ay lagu dilay oo ka seexa waayoon la aqbali karin beelaha walaalaha ah ee isku dilaya raga eela iyo cadalad dhexdooda marka cadagu yaab u muuqday birtan ay iyagu isu sitaan oo kii la dilay iyo kii wax dilaba ahlu naar yahay ma cadag wala aadaan kii la dilaa jannada ha gale war cabdullahi sultaan usku cabdo allah u naxariistay sidaan oo kale arkay dad ehelaah oo isdilaya wuxuu yidhi kayrkii ka haray waa ninkii qalay walaalkii kutubaha sidii lagu qararay qiil la aaqiro war waxaan dhihi lahaa ehelkaas isdilaya u fariin aan idiin diroe nin walaalkii dooxaa malahan duxiyo iimaane darajana wallaan lagu helayn dhiig la daadiyo eh dabka dhiga dagaalkuma dhashaan wiilal dooruhuy isdaaya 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 walaalayaal war anuna waxaan dhihi lahaa orka u xiro lahaa ruuxi guba waa aradan yaahe waxaa leesu uur dooxayana anigu maaqaane ninkii ina adeerkii dilaa aagga ku cidlooye aakhirana in naar lagu galaa aayada aqiri eh warka aalla aanada qabiil aayatiin maleh warka aalla aanada qabiil aayatiin maleh isdaaya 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 walaalayaal war ehelka isdhamaynayaa ciilka hore ahaayaa waxaa kaloon dhihi lahaa adinkayaa ancaamta aad dhaqdaan wax isma dhaantaan dhaqankiiyo diintiyo hiddihi waa ka dhimateen dhalashada iyo riximkiiyo xigtada gebi ma dhowrtaan kugu dhimaya kaa dhimaya ayaad howl ka dhigateen dhudhimadaad isgoysiin xigmana dheg uma taagtiin dhiigdhii kumeyr iyo asay kama dhammaatiine dhulka iyo hablaha ayaa u harayaa sadhiqi doona war gabadhu waa cabataye ayada iyo kayrkeed ba asay ma istaahilaan maxaa u dagaalamaysaan ma isdhaysaan marka war haddii la isdilo dumarku asay huri maayaan ninka sale gogoshiis nin kala seexad doona igaarkii olaad walaaladka dhimadoona ays igaar kala mehelaasa war anigoo yar waxaan maqli jiray daayareey dabka dhiga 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 iska dhiga war cabdikuusa waxaa hore loo yidhi kugu dhimayay ka dhimay dhankastaba waa ani nimayoho dadlama beero mana baxo sidii geedo ma ogtahay barbaarteennu beec iyo xaraash maaha war waxaa la yidhi inaad urursanaan isku aaminto hadba mid u ehela adeega u dirto adinkiiyo afkaba isu geysataad ku adkaa kartaa warna waxaan maqli jiray dayartii kacaysaba haddaad dooxanaysaan waa dabar go'eelne lisdayna waa talo war ehelka raagaceelle iyo cadale inta u dhexayda isku dilaya anugu waxaan dhihi lahaay nimayahow dulleestaa fadhiya degeladiiniiye inaad maanta dirirtaanna waatow ku diirsado eh asagaa dufaac mudan haddaan la isdamuumayn war nimayahow war ma haysaane madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa akhtar ayaa imaaday degmada ato ka tirsan gobolka bakool war gobolka bakool goormaa lagu daray etoobiya buda buda wariya war buda haddaad haysataada cadow iska celin lahaay wuxuu dadkii deegaanka u sheegay aata iyo baydhaba inta u dhaxaysa inaan bishan bisheeda xabad shabaaba lagu arkaynin oo yaa wixii saaray warwarkaa naga dhexgelina wuxuu yidhi haddaynbay iyo bakool nabad ahayn jigjiga nabad ma ahaanayso war madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen booqashada cagjar bakoolka yimid ma og yahay wariyaa ludaa ismamoodka maasku wargabeeleeri warwar ma haysiin
ديينه شركه قالها ودا تشيغي مقدشه كسوداي ولا سو غبغبيي ما كان سو بخي ور غدوميا عصبه غوبلكه بنادر مداله ما انتو حرونته غوبلكه بوقدي ور مداله غوبلكه واي قال هدا كارونا سو ماموله ور كرسي قال كفدي جردي هتو كور كوكتي هو هذا كانغت الاسكوفيري ما لو تو كجابسن تن ما شيدي يا موش لا كيناتري هرتا غدوميا كو خغانادي لما بدلينه مرقي هرا مداله لا شقينيا ور علي غوبلكه بنادر غور ما اوو دنبايساي حلكو كاي فيسبوك ميو كدورتي ور وركا خسرينه شركه لا سو غبغبيي waxa la yiri si hoose iyo si kore ayaa la soo wareystay lacagtii bangiga adduunka ee la isku haystay waxa la yiri waa laga heshiyay maamul kastana waxa uu bartay la si haa la yiri waana la yiraahdaa dhamaantood maamulada dekedaha la ku aan lahaynba isku saamiya la siinaya saami badaha misamid biriga waraabaartii lagu hadalay lahay waata masuulina ni gaad giliyay war masuul kasto Soomaaliya maanta waxa laga rabaa furinta odayaashu dagaal diyaar ma u yihiin warna qabo fadhiya ma dagaalama ciidanka walba hawl galiyo war warkay ga dhax gashayne qodobada ay golaha ku heshiyeen ko abaaraha waa in la tacaalaha la yiri labadii saddexadna dagaalka socda waa in dawladdi shacabka laga wada qayb qaataa la yiri qodobka afaraadna waa qodob shir kasta lagu daro waa kamera dhalinta wada hadalada Soomaaliland qodobkana wuxuu ahaay dawladdu say u kala koreysay inay iska kala dambeyso in Ethiopia loo kala dhuman ma lagu heshiyay waxa kala yeelkooda wardan iyo arantan way sayan ba la yiri yaa isku qataaray war ku qataar miya laga raysan ma la soo celiyay war war ma haysan madaxweynaha cusub ee Kenya wuxuu yiri dilaaliin Soomaali iyo Kiyati kala ayaa eelboorka Nairobi iyo Muqdisho jaadka u fadhiistay ma ayaga wada cunay buu yiri war William Ruto la kulmay ganacsatada jaadka wuxuu yiri aniga iyo madaxweynaha Hassan Sheikh talaadada aan is arkayna cabashadiinana go'aan baan ka gaareyna mana dhici doonta anshuurta dawladdu qaadaan waxaan ahayn inaad bixisaan war waayaha magnaasada Muqdisho qaadka ibisa waxay ka cabanayeen lacag aan anshuurta dawladda ahayn inay ka qaadaan nimanan jaadkana keenin diyaaradahan lahayn war waxaan kala maqlayay kuwa gabdhaha ku shukaansanay aniga qaadka ay xiran oo $4 iyo baran ku leeyahay ala kilo war gabdhaha ma gorada rag weyn oo magaa wiil leh oo shirkada ka baahle war William Ruto waa cusbaaye musuq Nairobi lagu sameynayo haba ogaade gormuka Muqdisho arkay war dariskaaga waa ilaala lagu dhaseeyaan hor u maqal warna waa reporkayaga waxa ka socda ogaada waa faragelin ruura reporkiisa hawta shadakayaga naga leh war midin habaas soo saari teleri urmaan naga xishoon asoo tay xishoon maayo war dagaalka sokayaan war inay toobad tahay waa war goor ma xeer u diristaan war niga si array maays war yaan islaayn yaan islaayn war yaa isdaaya isdaaya war arayaa